walaalamaasantahay waa kuu soo dhaweynayaa sida fiican oo magaranaysa aad usoo dhigtay oo hadda farxadnaydaan joogaa alxamdulilah kulli qadarka ilaah muuqanahaa fiican bini aadamkuna isuma dhamaystiro waxa weeye meesha niyo dhibaatooyin muddo badan ka jirtayba weli iska taagan oo colaado qabiil ah oo magaranaysa ah salkicin iyo barakicin iyo magaranaysa ciribtir awgeed waa wax deegaanka idin oo manaa deegaan oo idinta ay ka sugan tahay inta badan qaar sababto ah deegaanka waxaa laga xukumaa 4-10 qabiil markii xawaado laga reebo inta kaleeto waa 3-10 3-10ka waxaa u dambeeyeyna allaga ma garatay deegaan gacanta lasoo marayna ma jiro waxa weeye haddii ummad iskada soo qaabqaado diin ku qabaysata ma ogii islaanlimo iyo waale iyo wacelin iyo derge iyo midna aan lahayn waa kadikeedayna leh dagaalka hadda dhacay baa rabaa inaa ogaado wixii hore iyo sida xaal lahaa waqtigii kalaan ka hadli doonaay xalna iga wara waa sidee maalmahan maalmahan hadda maalintii u dambeysay oo 3 bilay kasoo wareegtay nimanka qandaraas bay wateen dulbeereed dad iska leeyahayd qandaraas kusoo qaateen iyagoo ciidankooda iyo baabuurtooda iyo baalladooda iyo ma garanaysa cagafkooda watay iyo inagu imaadeen meesha ma garata meeshaas dee waa sidaa weyn baa ka dhacay nimanka waxay dhahay ka ilaahay wuxuu u qadaray baa ku dhacay anagu kulli xagga iyaga waxa weeye laba ruux baa laga dhaawacantay alxamdulilah iyagana waa laga yihiin ayaguna wax gaaray hadda anagu war weyn uma hayno waa cunis u galana weyn marka ma idinkaa wax dilay oo wax weeraray oo dad meel jooga weeraray mise iyaga wax soo weeraray walaal warka saan kuu leahay oo dhegayso nimanka qandaraas bay soo qaateen ciidan bay soo kaxaysteen ma garanaysaa cagafyay soo wateen baldoosar bay soo qaateen ayagaa noogu yimid barki aan degay ma garan maxaa samaysayn marka waanu iska dhicinay waxa weeye hadal dee dad awalba colahaan ahayd oo bidaa aragga laga dhexeeyey dee wixii ilaahay nagala kulmiyey oo waxay noqotay haddii rabbiba inaan kala socdo ma garan waxaan rabaa in dadka soomaaliyeed aad u faahfaahiso dad aad leedahay waxay soo qaadeen weerar waxaa la socday ciidan waxaa la socday gaadiid sidee ayay ku dhacday in maalin qura ama saacad gudaheed 6 qof laga dilo idinna ee 2 qof idinkaga dhaawacanto maamulka horta ilaahay baa iska leh qofku dilayo qofku noolaynahayo iyo qofku nabadgelin lahayo rabbi baa iska leh aalimna ilaahay ma jeclo garabkiisa maaha ilaahay aan u kaalmeeyo ee zaalimnimo baa wuu ah wax kale arrintaa ay ku dhici karta ma laha lehda qofka nasiibkooda iyo waqtigooda iyo saacaddoodii unbay ku ekaayeen ama sadoo qofa noqdeen sidee qofa noqdeen laakiin waxaa xaqiiqo un kuu sheegayaa inay qandaraas kusoo qaateen dulbeereedka iyaga ay imaadeen ilaahayna waa ogyaa doomaysa oo ciigo soo geliyen labada dhinacba waxaad u tahay waalid qof deegaankii baa tahay oo dad dhaqan baa tahay mas-uuliyada kaa saaran adigoo aan cidna u hadlin maxaa dadka soomaaliyeed u sheegi kartaa waad leedahay kabxanley intaasoo wiil ah ayaa ku geyrootay dhinaci doonaha ahdaan waqtigii hore mase hadda dhowrkan maalmoodee hadduu ku dambeeyey waxaa u sheegaya anaga horta wax geeri ah weli maanan arkin oo wax laga geeriyoodi xagga iyaga ma laha dadweynaha waxaa u sheegaya anaga xagga iyaga geeri ma jirto dhaawacna sidaan kuu sheegay 2 qof baa jirto dhaawac aduuda sahlan yahay alxamdulilah labada dhaqana mas-uul aga saaran qofa islaam oo dan weyn oo adin maayo dhaga jira lahay ma aha soaan ka hadlayo wax nacbays iyo wax iska dhaca maaha xaqiiqadu sidaa weeye dadweynaha dhinaca kalena maxaa ogtaadi kolley xog waa taysaa dhinaca kale maxaa lagu sheegay maxaa dadaal ah oo colaada lagu daminaya oo beledweynaha mahiiraan ka socdo ehel doobaha hiiraan
إيران وحدات كلابات وحدات كلابات وسيارة من كان بالمدرسة كمان في بالمدرسة صوحة يصور شغالة اليوم هي لو باعها وحا وحا يعطان نوين يجي كي مرين أيام وهو يكبر سنة الله بس في أصول أكثرها جنال الكور غرب معها دعملين يمجر ريسا لا كو سحنا يجي إرقريسا يوم مجر ريسا دور المدرسة حتى عم بالمدرسة شغالة اليوم حالا قول جري رسولات حيو إنه مرد جليدة إيو رجيركا إيو وحوانا وراسا وحالا هو إلا بيو دادك بقالام إيو دادك بقالام إيو قانتي أما إنت أنا ناقو أقنا هايو داد ريرمي أهوي داد مسوريين هايما أما قول كمسورة كان نقضانا أما هير دقمو أما ميل كلاو ماركا وحاربا تاساسان كالينا adiga ma ku qanacsan tahay sida wax ku socdaan inaad sideed qof tishaan sida aad sheegays oo wiilal Soomaaliyeed ah oo waddanka wax u qaban laa ma raali miyaa ku tahay walaal horta geeridu waad taa laan xaritaan oo leenahay qof islaam oo dhintay lagu ma qanacsanaan karo oo nin walba maalin buuleeyay waqtigiisa uu buu yuu noqon laakiin sideed sano iyo saacad inta ka dhacaysa ولا الجنس هو هذا هبالي مال ساعدي مال المال هذي المال وقت المال وحوي بدأ إسلام وعلو ستير سنة هل زيره مال دقن ومن البريد كثير نرش شي سيد لقال أفضل على الله يقولت عليه بريه نفضل عليه بريه أنا أقوم بأمورية قلت أنا أسكنة أنا مرتكوها ستير سنة يلتا هي مرتو حالي أنا جا وحن لنا إذن يوضل أقوى الله عاصة ثلاثة حتى ترى الله annaga waxaan la hadalnay waxaan la hadlay dad kala duwan ba la hadlo ku sugan Iran gaar ahaan baladweyne oo labada beel ee dagaalamayo aanan ka soo jeedin la shaxan waxay noo sheegeen dad beer ku sugan ina idinku weerarteen oo ilaa 6 qof meel qura ku disheen kadibna dagaal dhacay dhimasho ka sababeen maxaa cadeena oo aan la wadaagi kartaa inaan idinku wax ku duulin oo aan dad dilin laakiin kula soo duulin waxaana haqariga awalna kaliye ma tagay umad oo balan baad degay waan la wado yahay markii aan soo dhacayna deegaanka taxdiisa oo farbashinka ka hadla in lagu soo baxayay magarad waa gist anigu la kaliye ma tagay anigu kaliye ma tagay islaam badan baad wax degay oo cid walba leh oo waxa la yaqeenin karo taa waxa ka had tan kale oo beerada lagu sheegayo dulbeerada lagama dhaxay dadka dulbeerada meesha ku way lahaa markii hore dulka beerada sheeganayaa waa dul markii hore bahay xoog iyo noocaas qol ku anaga cid iskala kama hadlayna laakiin inaad idinku wax weerarteen oo aad rasaasta ku horeeyseen ba anaga mala xaqiiqdi anaga weerar shaqo kuba lahayn ilaahayna waa weerar dadka la hubiyeen weerar shaqo kuba aan lahayn ayaga weerarka waday qardada ayaga waday magaranaysa laakin hadda warkaaga waxa ku jirtay dad kale oo meesha degan oo aanan ka soo jeedin dadka dagaalamay inay warbixin idin siiyeen oo ay idin xaqiijeen in idin kula soo wajahay saasna idin ku jawaabayna ku sameeyeen soo ah taas ayaa yaqiin waxa macnaheedu waxa weey marka xog hesheen dadku aan wax ogeyn ba ka hortagteen waxaan aragnaynaa umadu deganta horaal ka taagantahay furunta lagu wada jiray ba soo caadeenaysay dabar qablaasay ku noqonay hadda aduu hadda saakinta soo baxdo qofa jeeran xurd siin aad soo aado aad ku soo aado yaa ku sheegay inay dagaal ku soo aadeen inay dad kale aan dagaal u socon oo ileen dhulka Soomaali baa la iska socdeen iyo intee ku ogaateen dhulka Soomaali ayaa wadan dhaaray ka madkaniyay dadka yahay dadka ayay madkaniyay laakiin inay xal u socdeen inay aanay u socon oo ay dan kale u socdeen sida ku ogaateen alaabee ciidan ay u socdaan ama tantana ama afartana oo isan iyo baabuurtii oo socota mar hadday ku tiriyo aniga waxa ku haro sheegay awlaad baa aad olahay dad wax aad iyo qarab u aha waa hadda maxaad nalleeda hiiraan iyo baladweyne meeli lagu dagaalamo ka waxan leeyahay waa ka socdaa ma xiisad baad noo sheegay mise dadaal inuu socdo ma sheegaysa ana wax dadaal aan meesha kala jiro wax ka jiro dadaal aan meel jiro intaasna dadaal shaqo kuma laha inuu tagto ka faa'iideyso ay wax ka maqlaayaana ma jiro aan ku sheegayaa meesha ilaa saacadda noor fadhiya saacadda aan kula hadlayay noor fadhiya
مالا وعيي وحي كا بحسن لغدينا غير الديالا مايو او غرتي نقلا او دولد اه اما مامول اه اما سمكة تليال ضده اذا كومقان مالا وعي انا راح افر سماء لبوسو الدالي افر سماء لبوسو الدالي وهراء وهو يدفع هتا ويسكلاق السماء بلدان كانت عام اسكاهم ليسو دي ويديني سواء لدان ويسكلاق السماء ينا يغاكي سنة دولان إذا أنت ما تديار وعلى مجرى إذا أنت هذين أنا ما نعي كاري سين ما لها دورنا وركيت ما بتجرى بدي وإحنا ماشي الدجاج ك يقبل ككل دورنا كارا وعند كا يوصل دورا يوابر يقبل لها ضد بعضهم حقوق هذا كلا هذا الكاجين أولاد هرني سواء أن كوه اللي ننوح وروح تجيه وبيا كوش صباح يسد التاجين وضلني رأسه ما يبغى بحية سكلا كهبون وحلاط بيجا مهل ويسين والله زي أنا أول كده اللي هراك أبود اللي نوع أول بعد ذي قبل فاي هذي دولة كسر هاي سفاي يا هذي إسلام كإيران دقيق يعني أول بعد ورا سكة تجيب فكست إيران دقيق هذي كا أنا بقول هذا إلى هاي المجرة إذا تبى دور إذا تبى فكست إيران دقيق والسوق